kale waxaan wanaagsan xarta wadana kala socota ee bilow bod joogtaan iyo soo walba oo maqleysaan ku soo dhawaada xugii ugu dambeeyay ee Ethiopia qodobada wararkeena ugu doorno waxa kamida dawladda federaalka ee Ethiopia oo sheegtay in ay muddo kooban ku qabsanayso garoomada iyo waliba xarumaha dawladda ee gobolka Tigreega waxay dhinaca kale ta ku gacansaydhay baaqi ka soo baxay midowga Afrika ee loogu baaqay inay dhinacyadu si degdeg ah ay xabad joojin ku sameeyaan midowga Afrika oo qorshe halis ka qaatay kadib markii dawladda federaalka ay jabisay baaqi ay ugu baaqday dhinaca TPLF iyo waliba dawladda federaalka Ethiopia inay joojiyaan xabad joojin degdeg ah ay qaataan hadaba qorshaha midowga Afrika muxuu yahay warkeen ayaan si toos ah ugu faahfaahin doonaa afayeenka TPLF oo soo bandhigay guulo waaweyn oo ay gaareen ciidamadooda iyo jabkii ugu weynaa uu sheegay inay gaarsiiyeen ciidamada hubanta waa kuwa militariga dalka Ethiopia waliba kuwa Eritrea hadaba xagee lagu jabiyay xageesa dagaaladu ka socdaan warkeen ayaan ku eegi doonaa waxaan dhinaca kale ta soo qaadan doonaa dagaaladii ka socday xuduudda deegaanka Canfarta iyo waliba kuwa Axmaarada iyadoo halkaasi 4 iyo 20 saac ugu dambeeyay dagaalo aan lagu kala nasan ay ka socdeen waxaan soo gudbin doonaa xogii xogar rasmi ah oo la xiriira guulaha dhinacyadu ay kala gaareen iyo sheegashada TPLF iyo waliba ciidamada militariga oo sheegay inay goobo muhiim ah ay ku wajahan yihiin oo ka mid ah deegaanka Tigreega dhinaca kale TPLF ayaa guul la yaab leh ka gaadhay dhinaca diblomaasiyadda caalamka iyo wadamo waaweyn oo taageeray iyo caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia oo wajahaysa xaalad adag oo amni darro iyo waliba mid dhaqaale kadib markii jabhada xoreynta Oromia ay go'doomiyeen deegaanada hoostaga caasimadaasi wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopiana afka ayuu furtay Mareykanka iyo wadamo waaweyna waxay ugu baaqeen muwaadiniintooda inaysan ka degin caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaan idin soo gudbin doonaa xaaladda guud ee caasimadda iyo wadanka Ethiopia iyo marxaladda adag ee wadanka Ethiopia uu ku suban yahay iyo waliba bangiyada dhexe ee dalka Ethiopia oo walaac weyn laga muujiyay ee xaaladda dhaqaale yari oo soo wajahday wadankaasi iyadoo wadamada qaarkoodna ay si weyn isha ugu hayaan wadanka iyo xaaladdiisa ayaa sidoo kale tahay idin la wadaagi doonaa Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Jigjiga iyo qaabka loo soo dhaweeyay ayaa sidoo kale ta idin soo gudbin doonaa waxaan dhinaca kale ta eegi doonaa dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City iyo waliba xasuuqii baana ee shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen ciidamada Canfarta ee duulaanka qaawan ay ku soo qaadahayeen ayaan sidoo kale ta idin soo gudbin doonaa waxaan gabi ahaanba ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia iyo Ra'iisul Wasaaraha imaatinkiisa ee magaalada Jigjiga iyo kulumaha oo halkaasi ka wado waxaa isturiya gura sugan saaxiibka waxaan isha ku ayaa xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia ana su'aalo kooban ka weydiin doonaa xaaladda dalka Ethiopia dagaalada ka socda iyo ra'iisul wasaaraha kulamadiisa uu la qaadanayo mas'uuliyiinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga iyo waliba safarkiisa magaalada Jigjiga booqashada uu ku gaaray halkaas uu jeedka u tagay ayaan sidoo kale weydiin doonaa waxaan soo dhaw adeeg aan ku bilownay dalka Ethiopia waxaa ka socday dagaalo baahsan oo qaatay 2 sano iyo waliba wax qaatay oo lagu halaagsamay dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegtay in ay muddo kooban ku qabsanayso garoomada iyo goobaha dawladdu ay ku shaqeynayso ee gobolka Tigreega dabcan waxaan ogeyn in dawladdu iyadoo qabsatay gobolka Tigreega gabi ahaanba ay si degdeg ah hadana uga soo baxday oo culays xoogan ay Tigreegu soo saareen ciidamadoodu ayna ku soo dhawaadeen caasimadda dalka Ethiopia sanadkii la soo dhaafay haddana wali waxay ku hanjabaysaa inay qabsan doonaan garoomada magaalooyinka waaweyn deegaanka Tigreega bal dagaaladii halkaasii ka socday maxaa ugu dambeeyay sheegashooyinka guulaha ay kala gaareen labada dhinac maxay yihiin xagee la kala maraya aad iyo aad baan mahadsan tahay Ethiopia marar badan waxa ay ku dhawaaqday in ay wadahadal la geli doonto dhinac kasta oo kula dagaalamayo gudaha dalka Ethiopia laakiin arintaasi haatan dawladdu way ka tanaasushay oo gabi ahaanba waxay gaashaanka u doortay codsiyadii midowga Afrika iyo waliba sidoo kale midowga Yurub loogula talinayay dalka Ethiopia mas-uuliyiinta ugu sarreeya in ay wadahadalka ka furmayo wadanka Koonfur Afrika inay kasoo qayb galaan si kastaba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Ethiopia waxay maanta sheegeen in ay duulaan maanta ku yihiin garoomada iyo waliba goobaha waaweyn ee dowladda ay ku leedahay gudahaan deegaanka Tigreega halkaasi oo taagadkoodu uu noqon doono halka xoogga TPLF afayeen wadleyna uu sheegay inay gabi ahaanba ayagu dagaaladii ugu dambeeyayna ku gacansareeyeen deegaamadii ay ka baxeen ee xeerada militari ay uga baxeenna haatan ay ku soo laaban doonaan hadalka dowladdan gabi ahaanba uu yahay mid waxba kama jiraan si kastaba dhinacyada hadallada qallafsan ay isku tuurayaan waxaa ka hadlay midowga Afrika oo dhinacyada ku qasbay inay wadahadal degdeg la galo sidoo kalena xabad joojin la galo shuruud la'aana laakiin arrintaasi Ethiopia gaashaanka ayay u darutay taa beddelkeedana maanta waxaa la arkayay diyaaradaha droniska iyo waliba kuwa qumaatiga u kaca oo ayagu duqeymo kala joogsi lahayn ka wada magaalada Adigret iyo waliba sidoo kaleto magaalada Almata dhanka kalena magaalada Maqale waxaa la arkayay qax iyo waliba sidoo kaleto sawaxan diyaaradaha guuxooda ka dheereeyo halkaasi gantaalo ku la dhacaya
إن دتك مراه إسقوي مدن أي ستوسا أي دولدو هاتن أوبكسني ساتن كجلس انتاجو حدود الدجان كتكرجة يولب وضن كيريتريا أيضنا وحكس عدد دجال حوجانو إذا ماذا هو انتهى الكاسي أي ورقة لدون أي قاضيان أفيان كعوج تي بي ألف وكور بهي دجال ذي ودن بهي دجال ذا سكن عنا وحوش شيء إن أي جبيان عذوي إس صوب هاي ستي إسلامر كانا دباتو ينك كردون كجيسني وده دجان كتكرجة si kastaba dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia waa kuwa qaatay laba sano iyo waliba jajab waxayna u muuqataa in dawladda Abiy Ahmed ay gabi ahaanba haatan ay qaadeenin dhabihii dagaaladaasi lagu soo afjar lahaa iyadoo dhanka kalena ee ka baqaysa in awood qaybsi ay dhacdo hadii xooga TPLF ay markaas wada hadal la galaan dhanka kale to dagaaladii santaagu ka socday ee deegaanka Tigray ee dhanfarta iyo waliba kan xamaarada intooda badan waxaan moodaa in xooga TPLF xeelad military ay uga baxayeen deegaanadaasi ayagoon la kulmin wax dagaal ah ayayna inta badan deegaanada ay baneeyeen marka la fiiriyo qaabka istaraatiiji ahaan ay haatan qaateen waa qaab aad u adag oo aad moodo in ay difaacanayaan dhulkooda maadaama dawladdu amarrada iyo sidoo kale go'aamada ay haatan gaaris ay tahay kuwo lagu weeqi karo awood xooga TPLF warqad ka soo baxday maamulka sare ee deegaanka Axmaarada ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka diidmada ay diiday xabad joojinta midowga Afrika ay ku baaqeen inay horay u diideen TPLF marar badan dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay in ayna ku baaqday in xabad joojin degdeg la sameeyo oo miiska wada hadalada la isku soo laabto dhinaca kale TPLF ayaa dawladda federaalka waxay ku eedeeyeen in marar badan xabad joojin iyaga hal dhinaca ay ku dhawaaqeen balse dawladda federaalka ayaa arintaasi ka baxday oo aysan ka goonayn in ay xabad joojinta midowga Afrika iyo waliba midowga Yurub iyo Mareykanka ay u hoggaansamaan waxay dhinaca kale ta sheegeen in ay iyagu diyaar u yihiin in xabad joojin la sameeyo miiska wada hadalkana la isku imaado oo laga arinsado sidii in waxyaabaha la isku haysto loona joojin lahaa xabada iyo dagaalka ku sii huraya gudaha dalka Ethiopia midowga Afrika Mareykanka iyo waliba midowga Yurub ayaa iyagu walaac weyn ka muujiyay xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ee dhinacyadu aysan qaadanin waxayna si weyn eed ugu jeediyeen dawladda federaalka Ethiopia oo ay ku sheegeen in ay jabiyeen baaqi ka soo baxay isla markaana dhinaca TPLF ay ugu diyaar u yihiin waxaa dhinaca kale ta aad moodaa in dhinaca diblomaasiyadda ay Tigreego iyagu ay ka gaareen guulo waaweyn isla markaana wadamo waaweyn oo Mareykanka uu ka mid yahay ay la safteen waxay dhinaca kale ta soo dumteen ayna ka heleen taageero buuxda wadamada dariska la ah dalka Ethiopia intooda badan sidaan wada ogsoonahayba wadanka Suudaan iyo Djibouti iyo wadamo kale oo daris la ah dalka Ethiopia ayaa gacan saar la TPLF oo moodaa qaarkood horay aan u taageersanayn haddana taageero weyn u muujiyay kadib markii ay saluugeen in qaabka diblomaasiyadeed ee Ethiopia ama dawladda federaalka Ethiopia ay ula dhaqmayso Djibouti oo ayadu saaxiib dhow la ahayd ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa moodaa inay hadda u janjeedo dhinaca TPLF dhinaca kale to caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa ayaa wajahaysa dhaqaale darri iyo waliba xaalad amni oo soo wajahday kadib markii jabhada xoreynta Oromia ay laba laabeen weerarada iyo sidoo kale to dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Addis Ababa waxayna sheegeen in la sheegay in deegaanada hoos imaada caasimadda ay iyagu godoomiyeen isla markaana ay ka arrimiyaan ayna canshuuraha iyo waliba dhaqaalaha ay ka qaadaan halkaasi waxaana mar labaad su'aal ka weydiiyay saaxiibkay wacan oo isha ku hayay xaaladaha magaalada Addis Ababa iyo waliba dalka Ethiopia wacan mar labaad soo dhawow caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxay ku jirtaa xaalad halisa dhaqaale yari amni darro iyo waliba xiisad xoogan oo dhexdeeda ka taagan dhaqdhaqaaq xoogan waxaa ku laba leedhi jabhada xoreynta Oromia iyo waliba jabhada kale oo gudaha laga asaasay isla markaana ay ka mid yihiin Shiina Onag iyo waliba jabhada kale bal xaalada Addis Ababa waa sidee in aad iyo aad ba maasan tahay tan iyo labada isbuuc ee la soo dhaafay santaago waxa soo baxay baaqyo waaweyn oo ay dirayaan dhammaan diblomaasiyiinta caalamka ku dhaqan magaalada ee Addis Ababa taasi oo ay ka digayaan muwaadiniintooda in ay iskaga dheeradaan in magaalada Addis Ababa ay ka dhacaan xilli kasta qaraxyo iyo waliba sidoo kale weeraro ay soo qaadi karaan xoogga Onag Sheena iyo waliba sidoo kale ururka Ola oo ayagu aan saa uga dheereen caasimada dalka Ethiopia waxaa dhanka kale to aan ognahay dalka Ethiopia in dhaqaalihii oo dhulka galay isla markaana aan ognahay in $100 oo kali tahatan uu ka maray gudaha dalka Ethiopia 10,000 oo bir xilligii Abiy Ahmed uu wadanka uu qabsadayna $100 wuxuu marayay 3,000 oo bir ayuu marayay taa laftirkeeda iyadana hoos u dhaca dhaqaale iyo dhibaatooyinka kala duwan ee gudaha dalka Ethiopia ka jiro waa mid iyadana sababaya in xoogii ka dhex dagaalamayay ay dadka lacaga baad ay ka qaataan canshuuro dheeri ay ka qaataan dawladda maritaanadii iyo goobihii ay canshuuraad ka qaadaysana
ay gabi ahaanba ay jaanis u leedahay oo dagaalo xoogan ay ka socdaan gudaha deegaanka oromada iyo waliba dhulka beerileyda ee dhanba ay haatan ay ururadaasi ay si toos ah uga arimiyaan dhanka kale to onag sheena iyo waliba ururka ola oo ayagu isgarabsanaya waxay tababaro kala duwan ay u soo xiriyeen ciidamo la sheegay in lagu qaban doono caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa inta badan magaalada Addis Ababa wadooyinka soo gala haday noqoto kuwa deegaanka Ahmarada ee ka soo baxay waliba kuwa dhanka dul deegaanka Oromia ka soo gala gudahaan intooda badan waxa gacanta ku haya ururka ola waxaadna moodaa in xaaladda dalka Ethiopia ay tahay mid aan gawaabsi ah ayadoo waliba Abiy Ahmed uu isadkeynayo oo wadahadaladii lagu kari leeyahay markii warqad ay la soo diray oo midow Yurub ay arrintaas ka hadlaan uu dhinac u sii fiigayo waxaan ognahay xataa ergeygii dowladda Kenya ay u magacowday inuu dhexdhexaadiyo wadahadalada xoogga TPLF iyo waliba sidoo kaleeto dowladda Ethiopia waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta inuu gabi ahaanba iska casilay xilkaasi kadib markii dowladda Ethiopia ay ayagu u hoggaansami waayeen yani waxyaabihii markaasii uu sheegay ee wada hadalladu ay ku qabsoomi lahayeen si kastaba wada hadalladani waxa ku jira wadamo waaweyn oo ayagu markasta markii heshiisku soo dhawaado yani Ethiopia kula talanayo in ay ka baxdo heshiiskaas dawladda federaalka war ka soo baxay waxa lagu sheegay in ayagu mar waliba tixgelinayaan madax banaanida wadanka uu leeyahay isla markaana ay qadiyada iyo sidoo kale to madax banaanida wadanka ay mas'uuliyad iyaga ka saaran tahay taasi oo macnaheedu ay tahay in sida ayagu ay doonayaan hadii aysan sabaynin dhinacyada dhexdhexaadinaya aysan marna ogolaanaynin in ay wada hadal la galaan dhinaca TPLF balse waxay hadda dhaar ku marayaan in ay qabsan doonaan goobaha muhiimka ee gobolka Tigreega taasi oo macnaheedu ay tahay in ay doonayaan inay weerarada sii laba jubaaraan isla markaana ay gabi ahaanba gobolka Tigreega ay dhinacyo badan ka gubaan dhinaca kale ee dalka Ethiopia sida wada ogtihiinba wuxuu hadda dagaalku qaatay laba sano iyo waliba jajab iyadoo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia ay gaarayaan ilaa iyo 10 jabhadood oo dagaal kula jira dawladda federaalka ee Ethiopia dhaqaalo iyo sidoo kale maalba waa uu ku dhamaaday dawladda federaalkuna waxaad moodaa in hadda iyadoo ay xeelad military oo kaliya ay ku soo hadhay isla markaana aysan waxba gacan ugu jirin iyadoo u awoodi laba inay soo xadadito ama ay soo afjarto jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia dhinaca kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray maanta magaalada Jigjiga xilli ay shacabka dowlad deegaanka ee Soomaalida Ethiopia qaarkood ay la kulmayeen tacadiyood kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca deegaanka canfarta waxaan su'aalo ka weydiiyey saaxiibkay oo weliba igula sugan studio waxaan u marabaa soo dhawow ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu joogaa magaalada Jigjiga maanta ayuu gaaray halkaas ku gaaray shacab badani ayaa dhaliilay tagitaanka uu magaaladaasi u tagay waxayna ku tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu uu ka baaqsan karay safarka uu magaalada Jigjiga ku imaaday maadaama shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu guumeysi iyo waliba dhibaato xoogan ay la kulmayeen oo deegaanadoodiiba dhulkoodiiba la boobahayo oromada axmarada iyo waliba canfartu ay boobayso oo dhulkii la kala goostay shacab badanna lagu xasuuqay galbeedka gobolka City iyo waliba xuduudda deegaanka Oromia maalin dhaweyd waxaan ogeyn naftarkeeda 30 qof oo rayado Soomaaliya in ayagana laga aftuubtay deegaano xuduudda la ah deegaanka Oromia bal adoo noo soo koobaya ra-iisul wasaaruhu safarkiisa muxuu ku qotamaa aad iyo aad ba maasan tahay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta uu ku tagay magaalada Jigjiga wuxuu daba joogaa safarkii maalmahanba uu ku joogay gudahaan dalka Ethiopia isla markaana ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qayb galay shirka Tana Forum oo ka dhacay magaalada Bahardaar halkaasi oo ay isku yimaadeen madax badan oo Afrikaana iyo waliba sidoo kaleeto korjoogta caalamiga inta badan shirkani waxaa diiradda lagu saarayaa amniga iyo waliba sidoo kaleeto horumarinta geeska Afrika dhinaca kalena waxaa shirkaasi looga hadlay isbeddelka cimilada si kastaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo joogay booqasho ilaa iyo 3 bari ku jooga gudaha dalka Ethiopia ayaa haatan waxa uu magaalada Jigjiga ku joogi doonaa beri oo booqashada taasi oo maanta u bilaabanayso halkaasina waxa uu kula kulmayaa dhammaanba wax garadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada dul deegaanka Soomaalida iyadoo waliba dul deegaanku uu bilihii ugu dambeeyayba la kulmayay tacadiyo iyo waliba in ay soo qaadeen weeraro kala duwan kooxo la sheegay in ay ka amar qaataan dul deegaanka Oromia iyo waliba kan canfarta waxaan ogeyn galbeedka gobolka City in lagu xasuuqay dad gaaraya in ka badan 2,000 oo qof halka la barakiciyay 5,000 oo qoys oo ku dhaqnaa galbeedka gobolka City dhanka kale santaago waxaan ognahay in deegaanka Guradhaamoolo ka tirsan gobolka Dhiibaan ayadana ay dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyoyin ay ka taagan yihiin halkaasina dadka ku dhaqan gobolka Dhiibaan gaar ahaan degmada Guradhaamoole in ay la kulmaan weeraro joogto ka imaanayo dhinaca qoomiyadda Oromia maamulka kabaqaadka Mustafa Cagjarna ilaa iyo xilligan wax ay ka qabteen aysan jirin bale hoggaanka nabadgelyada ee dul deegaanka Soomaalida shirkoodii toddobaadlaha ahaa
oo isbuucii la soo dhaafay ay ku soo qaateen dagaalada ka socda dhamaanba xuduuda dheer ee dalka Soomaaliya ee wadaan dul deegaanka marnaba kuma soo hadal qaadin dagaalada xoogan ee ka socda xuduudaha dalka Itoobiya ormada iyo sidoo kale taanfurta ay soo qaadiyaan een hadaba een su'aalaha ay isweydiinayaan umada Soomaaliyeed ku dhaqan gudaha dul deegaanka Soomaalida waxay tahay ra'iisul wasaaraha xukuumada ma ka hadli doona tacdiyada ay geysanayaan gobolada dariska ee gudaha dalka Itoobiya mise arintaasi ma aha mid asaga u taalo ee waxa uu haatan ay ka wada hadli doonaan danaha kale ee Itoobiya ay ka qabto ama ay ka leedahay gudaha dalka Soomaaliya intaa unba hadda iyada umada Soomaaliyeed ay si toos ah isku weydiinayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cajjar oo ku soo dhaweeyay garoonka ra'iisul wasaaraha iyo waftigii uu horkacay ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida iyo waliba dalka Soomaaliya iska kaashan doonaan la dagaalanka ururada argagixisada isdhexgalka bulshada iyo waliba midka dhaqaalaha balse sidaan wuu la ogsoon yahayba een soo talaabista xuduudaha ayaa aad u adag iyadoo qashqsiyaadka ka soo gudbay iyo waliba ganacsatada loo adeegsanayo inay iyagu ka tirsan yihiin ururada argagixisada ayna adag tahay in laga soo gudbo xuduudaha Soomaaliya iyo waliba dowlad deegaanka ay wadaagaan waxaa maalmihii ugu dambeeyay ba halkaasina ka socday dagaal xoogan oo ay wadeen ciidamada gaarka ee new booliska oo ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee shabaab iyo waliba daacish wuxuu sidoo kale ta madaxweynuhu u sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay halkani inuu ra'iisul wasaaruhu uu la kulmi doono mas-uuliyiin waxgaradka aqoonyahanka dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayna intaasii ka sii ballaaran doonto wada hadallada ay ku yeesheen garoonka magaalada Jigjiga ee isaga iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu dhinaca kale ta xusay in iskaashiga la xoojin doono isla markaana ay yihiin laba dal oo walaalo ah waa sidoo hadalka u dhigay waxaa dhinaca kale ta iyadana hal hadal hayn weyn ay ka dhalatay calanka Soomaaliya oo lagu xardhay gudaha madaxtooyada magaalada Jigjiga taasi oo horay u ahayd arrin aad u adag cidii lagu arka calankaasina uu la kulmi jiray tacadiyad iyo waliba xarig iyo waliba in maarta jirti loo geysto dawadayaal barnaamijkan intaasi ayaan ku soo koobaynaa warkan warka xiga intaan ka gaarinana waxaan idinka tagaynaa amaana Allah.